السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سردوا هذا تغذية شاقي مع بطنو كسر هذا براشة كنفا وقرسة أنكو بريني كنفا موقعكم معكو براندونا سير لو سميست بيج لون معمولو بيج كو حكم لي هاي وحيابها أساسي هو براشة كنفا صوتوا مركز سمينة سبسين قرح بدان ماشا عكو معمولسو أما كوينينسو أما كيارينسو وكنفا هذا بقى قدب كنا وهر يوم قبرنا دونا قاف الله سمي بيج لو ويني لو يلو افكت لو قدره لو قرحيه يد ما واحد بقى تعلق بيج كا دولة قيمة بدنو هل كان وكبر فري كورس وهي كورسين فري كا هدف كنه وعلي مليون حسنة بده دولة قيمة بدنو مع قاف سنيا إن المقال كان حرص سكريبة إيه عليك سارتو كسره دولة قيمة بدنو مقال كنا معنا dawlad qiimaha badan oo marka aad doonayso inaad sameeyo design adiga jooga Canva baa ku qoraysaa halkaan waxa la waxa doonto ama se halkaan ka baaranaysaa ama se hosta oo soo xoraysaa ka badalna halkaan ka baaranaysaa laakiin anuu waxaan doonayaa inaan qor inaan barano qaab loo sameeyo page hadaba sawirka la sawirka ku dhaw marka aad click siiso wuxuu geynayaa isla halkaan meel kasta bartaba halkaan uu keenayaa Soomaali ku maamada wad qaris iyo jiris isla gurgeene balse markii hore abarno qaabka loo sameeyo page hadaa doonaysaa inaad ajira dubto markii hore waa inaad haysataa bir daawihii ama wixii lagu dubahayay hadaa dadka qiimo madaro page ka ku sheegayo ama midkan hadaa hortaada ka muuqda waa meeshii aad ka maamul lahayd design-kaaga hadii asaga aan qoon lahayn kuwa kalena ma baran kartid sababtoo ah hadii aad si fiican u baran waxa uu aad ka hanaysaa inaad fahanto design-ada si kala muhiimsan yihiin ugu horeynta waxaan baran doonaa sida halkaan sawir loo soo gashado halkaan iimaaneysa waxa ku qoraysa halkaan sawirka aad doonto ama dadu halkaan ku jiro waxa ka dooranaysa halkaan hadda hoos u socdo kale waxaan soo qaato ninkaan kale waxaan dul geynayaa mouse-kiya left-ka ee qoonaya oo soo jiidaya halkaan marka marayo waa calaamad isbeddesho marka hore saana ahayd u jeeda hadda saas isu beddeshay ayaan ku sii deynayaa okay saas ku qaata dawadaha qiimaha badan oo qaabkaas waa qaabka lagu soo darsado okay haddan ku darsadaa waxaan doonayaa inaan maamulo mid kale aan ku soo daro oo si fiican loogu jeedo ninkaan kale aan ku soo daro okay dawadaha qiimaha badan hadda waxa fariyowad fahantay qaabkaas waa qaabka lagu soo darsado haddan waxaan baran doonaa page-ka si loo weyneeyo ama loo yareeyo hadda halkaan imaado oo aan halkaan u yareeyo page-ka oo yarhanaya hadaan soo weynayna page-ka oo soo weynanaya halkaan waa meesha laga weynayo lagana yareeyo afiliya waad fahantay dawada qiimaha badan inta marka soo fahanto hadda korkaan imaadno meesha waxaa ka bedeli karnaa midabka hadii halkaan ka dhigno jaale ama cagaar xagga waxaa ka dooranaysaa midabka aad doonto haddii aad ku rumaysho qoranta edit page oo halkaan aad ka doorto effect aad doonayso waxaad dooran kartaa haddii hoos socoto halkaan waxaad ka bedelaysaa color-ka ama iftiinka haddii aad ku dhufto filter halkaan waxaad tahan color fara badan oo background ka dambaa dadka baa ka dhigaysa madow data laptop qeydaha ku qoranta ay artist ku dhufto halkaan background-ka waxa uu dhigi kartaa hadaan doonayo ninka inaan cadeeyo ama madoobeyo aan tagayaa edit page edit image ma tagayaa halkaan waxa doonayaa filter wabaadi mid ka aan doono ayaan ka dooranayaa hadaa u jeeda soo ka qaadaya hadaan ka doorto aan tarti oo ninkaan halkaan waan ka cadeyn karaa waana ka madoobeyn karaa saas nagu daa kuwaana hadaan wadno sna taas uma qonaya hoos oo soco kuwa dhammaantood waa color adiga ayaa ku dhaafaya haddaan doonayo inaan crop geliyo oo qayb ka mid a jarto waxaan ku dhufanayaa isku qorantay crop hadda ujeeda oo inta aan doono ayaan la ii doori karaa dalay ujeeda kali ii door waxaan leeyahay dan ka wajis kiya lay doona kalaanaya
qaybtan kulaytaa ku qoran tahay flip daa ku dhufatid waxaa lagu siinaya labadan option haddaa kaa ku dhufato oo ujeeda wuxuu noqonayaa horisontaal oo dhinacaasay u jinsanaya ama qaybtan kor ujeedi hoos ujeedi dhinaca ujeedi haddaan waad qaybtan ku qoran tahay animate waa inaad dhaqdhaqaaq u sameyso sawirkaaga ballaarta dulga keliya saara dhaqaaqa haya kaasoo kore nagu daa okay inta wasla fahani haddana waxaan baran doonaa si loo samaysto page haddaad doonaysa inaad samaysto page waxaa marisaa laba wado mid ku fudo haddaba inaad ku dhufato halkaa u qoran tahay add page bacdin saa ku dirsato ama inaad ku dhufato meesha ku qoran add page kabacdina saa ku dirsato haddaad doonayso bejka inaad ka bedesho colorka soo baranay halkaa ku qoran tahay background color ayaa ku dhufanaysaa kabacdina sawirka aad doonto colorka aad doonto ayaad ka bedelaysaa haddii aad samayso bejis fara badan oo aad doonayso dhammaantood hal mar inaad ka bedesho colorka waxaa ku dhufanaysaa ku qoran tahay change all dhammaan iga bedel xafiliya waa fahanti haddii aan doonayo inaan arko inta ii fara dhammaan waxaa ku dhufanaysaa ku qoran tahay halkan iga qoran tahay grid view waa ujeedaa hadda ii furan midka inta ii furan maanta waxaa ka dooran karaa hadaan doono sidii ku soo celin karaa haddii aan doonayo inaan soo weyniyo dhammaantood waxaan kala tusi weyn waxaan ku dhufanayaa meeshaan yarta ay ku qoran tahay brief view waa ujeedaa dhammaan sidii laga tusay okay haddana meesha ayaan ku dhufanayaa kabacdi waxaan dooranayaa close inta waxaan filayaa daawada qiimo badan waa isla fahanin haddii dhinacaan soo fiirso meeshaan ku qoran tahay note waxaa ku qori kartaa cashar kale halkaa ayaa ku qoranaysaa waxaan ahay arday gaala okay inta wasla safaxni haddaan doonay inaan ogaado inta ii furan bage halkan ayaan fiirinayaa waxaa ii furan saddex bage ayaa halkaa iga furan noo soo weynaya dawada qiimo badanow haddii aan doonayo inaan bejka dhilit gareeyo waan dooranayaa kabaa waxaan ka dooranayaa dhilit haddaan rabo inaan soo celiyo waxaan tagayaa meesha ku qoran tahay undo haddii aan doonayo inaan kusameyo duplicate oo aan kron kale abuuro leftigiso kale waxaan sameynayaa meesha ku qoran tahay duplicate ayaan kudhufanaya waxaa laga sameynayaa kan leftigiso kale hoos soco waa kan haddii aan hadda kan waxba bedelo meesha ku qoran tahay business waxaan ku qoro halkan KFC oo kale ku qoro halkaana ku qoro foqo foqo oo baro waxaan ka bedelo kalarka oo madow ka dhigo kan iga dhibid gareya haddaan doonayo kan tabtaas oo ah ina mid labaa sameeyo waxaan ku dhufanayaa duplicate ka ujeedaa websoyo kale ayaa laii sameeyey haddaan doonayo inaan quful ku xirto suus u dhaqdhaqaaqay maxaan sameynayaa halkaa qufulka ayaan kiligsiinayaa haddii aan doonayo inaan tago kaga hooseeyana waxaan ku dhufanayaa meesha yartaa marka horeysa ka horaan tegaya halkaa ayaan dooranayaa waxaa la geynayaa kaga hooseeya waa kale dhaare inaan kor tagana ka ayaan ku dhufanayaa ka koray ayaa lii keenaya waa up down iyo moftoria keliya haddii aan doonayo inaan qoraalkan ku daro animation ama isagoo dhan ku daro animation dhammaan waan dooranayaa waxaan dooranayaa animate kabacdi hoos baan ku soconayaa kabacdi idka aan doono ayaa halkan ka dooranayaa okay sasa laigu dooro haddii aan doono inaan daaro esha yartaa ayaan kiligsiinayaa waa ujeedaa haddii aan doonayo inaan degsado waxaan ku dhufanaya meesha ku qoran tahay download sidoo kale downloadku halkaana wuu ku yaalaa sheertan ayaa tegaysaa waxaa ka doonaysaa download saa adda kugu soo baxo waxaa kasi doonaysaa download laakiin mararka qaar waa baran doonaa si loo safgareeyo ama waxyaabahaasi ku tacaluqa lakinada waa qaabka loo maamulo bejkaaga waxaan filaya dawadaha qiimaa fahanta tusaale ahaan oo kale haddii aan sameeyo bejija fara badan oo kale kan xaggaan kusoo dar
نيو بيتش ده كان مقصود ده هدي الدنيا بيش كاين انا اسكو خلطي وانا قلت لك شطوحه سمانيه بركو البيش كدوره تبعد البيش كوغران تايكو كومنتي مع كوغران كو قرصا او قرتي وقلع او هل كان كوغران تاي ستيكر كبفو كبعدين بيت كان واحد مناسبه وعاد حدو كو قرنيسو او كو حسونيسو سو دوره تنو قرص كسار تحت عاد رادا كومنتي هدي انا كاني معنا كنا سيدي وقلع ايام كو سمين كرنا تاودي حتى روح عم برندونا صدح عندي بعض حتى صدح عندي خلفتهم هل كان حيتها وهي فر بطن تكره قصوى بلعوة لا أخرج سوى كوبي مرك أدينس أنا وح كوبي سيا استعمال ساعة لأن عندها كوبي كبعيد أن أكون لابتو كبعيد أن عندها باستي أو شيء ده إن لي كوبي هي وقلت أنا أخرج دورنا يا عليه كوبي لا ما عليه باستي لا بشر أي اللي اسمه كاس لأن كل لابتو مركلة أنا يعني راح ضو صدح عندي بعض كبعدين انا ريلت والترين يا وشي ده كل لابتو مركلة وصدحات صدح دعوت ده ربعين ده هدي بلكي تصوبرني ده مو بعدين ريلت معلوم كره هذا كل تسير لي باك اما هذا صور كان انا قدر ادرك الرسول هنا كلام حندونيا حندونيا صور كان انا اقرا لك قصه قرمريو وحندونيا صدح دبعود هاو هل كان هو سيئ إيمانيا هل كان هو قرن تهي برين تفوت أو شيء ده أو صور كي أنا سوى كل مريا دان دونيا إن أنا قرأ سوى كل مريا ودورنيا كبعدي أو حق دورنيا هل كان هو قرن تهي برين تفوت أو شيء ده قرأ لك يا سوى مريا قابلت أي قرأ لك يا سوى لك لوسو كل مريا في ليه توضح كيف ده موضوع ثاني.